munaasabadan oo ahayd xuska qaran ee 1 luulyo kuna beegan sanad guridii 1990aad ee ka soo wareegtay markii ay xurnimada qaateen gobolada koonfureed ee dalka iyo israaci gobolada koonfur iyo waqooyi waxa magaalada dhuusamareeb xalay kaga qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka mudane xasan cali qayre qaar ka tirsan golahiisa wasiirada xubno ka tirsan maamulka galmudug iyo boqolaal shacab ah munaasabadan oo xambaarsanayd xuskan qaran ayaa sidoo kale ahayd bandhig muujinayay isfaham ay gaareen madaxda maamulka galmudug ee dhuusamareeb ku sugan iyo dowladda federaalka taasi oo horseed u noqon in magaalada dhuusamareeb lagu qabtay gogosha nabadeynta iyo tan doorashada maamulka galmudug madaxa xukuumadda galmudug sheekh shaakir ayaa hambalyada maalintan qaran kadib isdul taagay in maamulkiisu uu diyaar u yahay doorasho ka qabsoonta magaalada dhuusamareeb ayna soo dhaweynayaan dhammaan hay-adaha federaalka gaar ahaan kuwa amniga si doorashada u noqoto mid loo dhan yahay waxaan leenahay habeenka daraadeed hambalyo hambalyo soomaaliya oo dhan ayaan leenahay waxaan leenahay midnimo ku waara walaaltinimo ku waara isu marxabeeya maalintan daraaddeed waa maalintii ay midoobeen koonfur iyo waqooyi waa u hambalyaynaynaa waa bogaadinaynaa soomaaliya meel kastay joogto waxaana rajaynaynaa oo ilaahay aan uga baryaynaa midnimada ay midoobeen ilaahay inuu u siyaadiyo ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali qayre ayaa bulshada soomaaliyeed ugu hambalyeeyey sanad guurada 1990aad ee 1 luulyo waxaana arrinta galmudug uu ku tilmaamay guul taariikhi ah isagoo faray dhammaan laamaha amniga ee federaalka inay ka howl bilaabaan magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug si hawsha doorashada u qabsoonto caawa waxaan ku faraxsanahay kana mahadcelinayaa ugana hambalyeynayaa reer galmudug in codsigaygii uu aqbalay sheekh shaakir isagoo ku hadlaya magaciinna sidaas daraaddeedna aan caddaynayo in gogoshii dib u heshiisiinta ay taallo magaalada dhuusamareeb caawa waa habeenkii lagu heesay 1 luulyo labaad midowday caawa waxaa midoobay shacabka iyo dowlad goboleedka galmudug iyo dowladda federaalka soomaaliya waxaan u hambalyeynayaa dhammaan reer galmudug dadaalka ay muujiyeen waxaan faraynaa hay-adaha amniga dowladda federaalka inay bilaabaan inay qabsadaan shaqadooda si loo suurto geliyo gogosha dib u heshiisiinta iyo doorashada shaqaduna maaha usbuuca soo socda ama bisha soo socota waa inay bilaabaan maalinta beri ah isla soo diyaargareeyaan ra'iisul wasaare qayre iyo wafdigiisa oo galmudug ku sugan muddo 7 ayaa ku guuleystay xal u helidda caqabadihii ku horgudbanaa doorashada maamulka galmudug oo lagu wada inay qabsoonto wixii ka dambeeya 4 bishan isaga oo labada munaasabadood ee 7 xurriyadda ee 1 luulyo iyo 26 juunka ka qayb galay magaalada